anigoo ku hadlaya magaca ciidanka dabdamiska lixda gobol ee dalkeena, waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno xafladan lagu kala wareejinayo labada maxaa la idhahdaa gole. Haddii aan taariikh yar aan soo koobo, asaasida iyo samaynta ciidanka dabdamiska ma hawl yara. Dowladaha qaniga mooyaane dowladaha kale waxaa ka caawiya, dowladaha ka caawiya. Inagu Ilaahay mahadi, inagu oo aanay ciidi naga taageerin ayaa dowladdeenu ku dhiiratay inay samayso ciidamo dabdamis oo ku fidsan gobollada oo dhan, sida Hargeysa afar meelood baan ku leenay, afar xaafadood baan ku leenahay oo ka mid yahay xarunta dhexe, Macalin Haaruun, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Gobollada magaalooyinka Boorame, Gabiile, Wajaale, magaalada Birbira, magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Tir ahaan waa 11 xarimood oo aanay dowladkeen naga caawine, dowladdeena shicabkeena isku tasheen. Walaad eegtaan dowladeena jaarka iska dhaafa maxaa la idhahdaa xarumay samaystaane caasimadoodii ba midkiina ku leeyihin. Inana afar xarumood baan leenay iyo lixdii gobolba. Maxaa la idhahdaa waxaa suurto geliyey isku kalsoonida wada shaqaynta iyo kartida aanu leenahay. Kadib diritadii madaxweynaha lagu aasaasay qaranka 2014-kii waxaa gacmaha isqabsaday dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo hogaamina Mayor Solteko Cabdicasiis iyo golahoodii deegaan guntiga iska dhigeen sidii uga mid dhalin lahaayeen mashruuca lagu dhisay ciidanka dabdamiska qaranka oo ah maxaa la idhahdaa mashruuc aan haddii aanu Mayor Solteko Cabdicasiis aan dowladda hoose waxaan u sheegayaa qoladii hore nabay sii ogaayeen dowladda hoose annagu waxaan uga mas-uul nahay dadka dadweynaha inaanu ka difaacno wax allaaliya waxay ku yimaadaa. Marka dowlad hoose la'aanteen annagu ma shaqayn karno. Meel walba adduunka haddaad martid, dowladda hoose ayaa kabta maxaa la idhahdaa ciidanka dabdamiska. Markaas bilowgii culayskii kharashkii waxaa Mayor Solteko iyo tiimkiisii waana bilowgii ugu adag una culus marka la sameynayo mashruuc aan hore u jirin Afrikan aan ka jirin. Sababto ah markaad meel cidla aad ka bilaabaysid waxaa la doonayaa gaadi fidaal tababarkoodii, qalabkoodii, dharkoodii iyo xarumo loo dhiso. Intaasna wuu dabar adeegay iyagoo waxba haynin. Waxaana intaa u sii dheer inay bixiyaan kharashaadka ciidanka ciidamada goobada ee tababarka Hargeysa u qaadanaya, ha noqoto dharkoodii, cunnadoodii, jiifkoodii, dawooyinkeedii iyo wixii lamid ah. Markaas waxaan kusii sagootiynaa uguna ducaynaynaa Mayor Solteko iyo tiimkiisii inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro hawsha lamaaraga ay qabteen. Waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican iyo caafimaad insha allah. Meyrka cusub Cabdikariin Maxamed Mooge Liban iyo tiimkiisa cusub, haddii aanu nahay ciidanka dabdamiska waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan wada shaqayn fiican iyo inay sii socodsiiyaan halkii maanta ugu yimaadeen. Maadaama Mayor Solteko iyo tiimkiisii hawshii ugu cusleed kasoo baxeen soona gaadhsiiyeen buurta dusheedii anigoo huba inaad kasoo bixi doontaan ayaydina laydinka rajeynaya inaad sii socodsiisaan, sii qabtirtaan, welibana shaxshaxda ku dartaan meyer. Meyerka cusub ku-xigeenkiisa iyo golihiisa waxaad tihiin dad dhalinyaro ah oo aan hubo oon aqaano, kalsoonina ku qabo inaad ciidanka dabdamiska horumarin doontaan, weliba gaarsiin doontaan meel sare. Gaadiidka lagu bilaabay 2014-kii ee shanta ahaa ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose isugu tegeen mooyaane, dowladda hoose waxay inoo iibisay gawaadhi aan maanta haddaan dii sheego aan idinka rumaysanayn. Imika muddo fara badan ayay shaqeynayeen. Waxaa maamulka cusub looga fadhiyaa sida xoog qaban lahaayeen baahida gaadiidka. Anoo soo koobi oo layidhi hadalkaa soo koobo, haddaan soo koobo gurmadka aanu galnay ilaa sanadkii 2020-kii sanadka weli ma ku dhammaadan xisaabinayna.
waxaanu galnay 4,500 gurmad, waxaanu badbaadinay hanti dhan 104 milyan oo dollar, waxaanu badbaadinay 380 qof, waxaanu badbaadinay 467 neef ama xoolo, waxaanu badbaadinay 417 gaadiid. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan leeyahay golihii hore Ilaahay hadi barkeeyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wacan. Golaha cusubna waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay hawsha haydin fududeeyo, noqdina kuwi dadka dalka iyo diintooda u shaqeeya. Waxaana inoo wada yaalla Cabdikariin, waxaa inoo wada yaalla iminka afar meelood baan fulinaa, lix degmo inoo harsan inaanu maxaa la yidhahdaa ku fidino ciidanka dabdamiska, leanna waydin ka arkay baabuurta kama socon karno, waddooyinkii wada ciidhiya. Marka Cabdikariin iyo colkiisana Solteko Ilaahay daa iyo mayor xigeenka iyo tiimkiisii hore iyagu intoodii ka soo baxay, halkay ku joojiyeen baan rabnaa annaga iyo Cabdikariinna inaan hoos sare u sii wadno, maadaama la ilaahay halka soo gaabiyo. Ma soo gabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.